guurtida oo kulankan isugu keen yaray saaka guddida arrimaha guddida joogtada institutions baan isugu nimid golihii culimada golihii guurtida saddexda xisbi qaran iyo ururkii qaranada jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waa guul baan leeyahay waxa ay jebisay maanta gaalka argiisay nala jooga isle si yaro fudud baad ku dhaafin karaysaa adigu ama mid diirkooda adeegsanaya ama lacag adeegsanaya dano aad ka soo waaritay wadamadaada waxaan leeyahay dareenka shacbiga ka yimid shacbigaana lagu dhaqaa xeerarkii dareenkaa ka yimid ee ay kaga hor yimaadeen waxaan leenahay sidaasaan diyaar ugu nahay mar walba waana markii koowaad ay halka soo gaadho awal hore may soo gaari jirin halka taariikhda intaynu jirnay waa markii koowaad ee xeer layna dhaafiyo la ansixiyo gebi ahaanba diinta islaamka hor imanay xeerka maalintii dhaweyd wasiirka diinta awqaafta wuxuu yidhi amendment baa lagu sameynaya waxaanu aaminsannahay xeerkaas inaanu amendment lahayn amendmentka waxa lagu sameeyaa xeerka wax fayow yihiin marka xeerka wax ka fayow yihiin ayaa kaabis iyo wax ka badan lagu sameeyaa isku koobo oonu shareecadii diinii wax kale aanu eegin xaq ma u yeelanayaa inuu ninkaas xukumo ciqaabo uu yeelanayaabay jawaabta ay noqoto waxyaabaha taa dadka qaarkood ay ku soo rarayen waxaa ka mid a waxay yidhahdeen meelaha qaarkood waxa lagu sheegay galmo sharci darra dee galmada sharci darrada waa maxay iyada lafteeda isweydiinay galmada sharci darrada ayay ka mid tahay ba agtooda dadka waxaa laga soo qaatay oo ay ku darsanayaan ninku inuu xaaskiisi u tago ama uu taataabto iyadoo aan raalli aan ka ahayn waanay dhacdayba arrinta lafteeda inay dumarka qaarkood raggoodii ay ku ashkateeyeen oo arrin jirtaba xeerkani wuxuu si duuduuban oo aan kala qaadis lahayn faldembiyeed uga dhigayaa in loo guuriyo qof aan ogolaansho lahayn yacani qof aan ogolaansho aan bixin karin salaan qofkii waalaaba soo gelay shareecadan waxay dhigaysaa qofka waalan haddii dantiisu ay ku jirtay in loo guurin karo waxna ma ogolaan karo waxna isaga lama weydiinayo sidaasoo kale inanta yar weli aan guuriyo waxa iyadu aan fahmahayn waa loo guurin karaa la guurigaliyo waa masalo kale iyadu laakiin meher waa lagu xidhi karaa gurigalku isagu wuxuu dhacaya un markay dee nin qaadi karta iska xejin karto saasay dee shareecadu dhigaysa kutubta fiqigana waxa weeyaan ku xusan nacam xeerkani wuxuu yidhi waxaa caruur looga jeedaa qofka daad isku yartahay 18 jir meelo badanna markuu ciqaabka ka waramayey wuxuu sheegay nambarka 15 ama da-da 15 dadka qaarkood waxay leeyihin lama lahaa 18 jirka ayaa qaangaar waxay isweydiin lahaa haddaan maxaa lagaga sheegay xeerka haddaan 18 jirka xukumbaan ku xidhnayn wa xukumo ku xidhan haddaan jirin oo qofkii in la ciqaaba in waxaan ugu mahadnaqayaa kulankan ay qabteen maanta xeer kale qodob yar baan ka odhanayaa xeerka waxaa dilay distoorkeeda laftiisa ayaa dilay xeer noolna maaha cid lagu dhagi karaana ma jirto
دستور كل سعد حوارنا حير كستو قاري من يسر عز الإسلام وهو حبك من شراء حير كنا أمام الحوين عصحيح عم أقول وكيل هذا صحيح وهو حبك من شراء عند لو عتاب كلا لو شفت هبي رجع قلب كلا هذا كان الحوين وإلدوف كل عيب له جورتي والحسن سيني يقولها جورتي دستور قولها وكيل هذا أهم بوكار السيرية، قلها قرط سلم، حبوكار السيرية، ولا وكيل وحبوكار السيرية أربعة مليز، هو يجا إذا كلام، لكن لا ما أهمه، أهمها الدين تيا، نقدر كسب سل، وخلق إلى قلها وكيل وصبح، وخلق وهذا خلق عيمان، خلق مان تلعينا. واك وحكى وكيله اربعه نقل يا اربعه دينته ولا ودستور كسيره ما ها ولا وكيله وين يدين تبع تشوفه قالوا ولا كرسي وين تبع تشوفه وحين دينته هي لما كسابسه ما تكبع لي لا وحين يكون بفرزه داربه سكاي عليه يجد الهرب السنه وهرب السنه يكون بسكري الحياه يكون مريض aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahay baa maadle in waxa weeyaa horta anaga waa nalo soo hulaabo waa nalo keen waanu aragnay markii ba sidii yahay waanu nin wariyeyna kala furin baa kaas eega saansaar wax kuma haboona oo kiila kala furfuri lahaa ma ahe wareega saansaar yarragadu meeshii baa isugu yimaado فكر ربنا بقى صباح ما يعال دحق إلا بالي ولا دحق أفرية طبان قدو بانو سوق عدنان دبادة دبنا هذا نوع مقاشينو واكو شرالون بالي الواكو شرالون بالي إن حرطة واحوية يعني ما عنان هاول يا رئيسان يوحا إسكا شراء انتحانا إسكا شراء إن مركع واحوية سيداسي وحدعين قلت بوها شق الشيطان اللي نسود حق اليبا ومقالا نسال الله يابل ودلك وحيي للو قيساني وقاد لو قصو شقي وانو قول انتو ندعي نمد وقوات الماما يمالو كي مبالو انو مبانا نبي لكن وحقا لدينا يحي عرقنا امن كان وحويا الشيخ يا شريف سومالي لان يا قويه وحن وحي هاين اوغادي او ما توينوغا وحاون كليه يالا قوان كي لغا قادن لها ايوم با يالا وحن لينا اسلام غرن انو خير الشرعي هي او شريعه الاسلام ككسو تيدو وينو اسلام غرن مرضي تا اسلام غرن وحا وين دي هلكاسو كبل وينو